magalad argaba soo gaaray koox dhalinyaro Malaysia beeleed ah oo ku soo biiray ciidanka qaranka Soomaaliland kuwaas oo markii hore ka soo horjeeday qadiyada iyo madaxbanaanida jamhuuriyadda Soomaaliland dhalinyaradu watay laba gaari oo nooca gaadiidka gaashaan ee tignikada loo yaqaan waxa ay ka soo kicitaan deegaanka koonfurta Sanaag ee xuduudka Soomaaliland la wadaagta maamulka Puntland waana duleedka magalada argaba kaga hortagay oo halkaasna dhalinyaradaasi gaadiidkooda ku qaabilay ciidamada dawladda oo horkacayo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliland General Maxamed Xuseen Abdiile Xirane ay weheliyaan taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka Soomaaliland Axmed Xasan Ilkacse taliyaha saldhigga saddexaad ee ciidanka qaranka Muuse Jaamac Dalaf taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud siyaasi Maxamed Cabdimaalik iyo mas'uuliyiin kale waxaana gaadiidkan iyo dhalinyarada ee watiba loo soo gelbiyay dhinaca magaalada Ceergabo iyadoo markii ay soo gaadheen gudaha magaalada Ceergabo dhalinyarada iyo gaadiidkoodiiba ay halkaas ku qaabileen wasiirka arrimaha gudaha wasiirka warfaafinta shaqada iyo arrimaha bulshada afhayeenka xisbiga kulmiye gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceergabo Salaadiin Guurti Waayeel iyo urrada haweenka ee nabadda gobolada Sool iyo Sanaag oo dhammaantood ba muujiyay sida ay ugu faraxsan yihiin in dhalinyaradan ay jawi nabadgelyo ku soo qaabilaan dhulkooda hooyo waana ugu horeynba munaasabadii lagu soo dhaweynayay dhalinyaradaasi ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliland General Maxamed Xuseen Xire meel kale meel jir magaaladuba yimaadeen nabadgelyo ka qayb qaadan doonaan hadii ay ka dhigo wax qaybsiga ka qayb qaadan doonaan dalkooda u shaqayn doonaan magaaladuba yimaadeen aad baan ku hambalyeynaya waan soo dhaweynayaa ka wal xisaabtamaya xisaabtana qaybtan ka qaadansan asalaamu calaykum warahmatullaahi waxa kaloo iyaguna halkaasii hadal ka soo jeediyay siyaasi maxamed kaahin axmed iyo siyaasi maxamed cabdi malik oo si weyn ugu bogaadiyay dhalinyarada go'aankooda ay qaateen gobolka sanaag waxa sharaf u ah magaalada ceergaabo waxa sharaf u ah qaranka soomaaliland waxa sharaf u ah in ay maanta aynu halkan ku soo dhaweynayno ciidan maamuus iyo milgale walaaladeena saaxiibadeen ah reer ceergaabo ah oo maanta halkan inoogu yimid ciidankan maynaa kala maqnayno maynaa kala maqnayno waynu isu maqnay marka waynu isu nimid aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa saraakiisha ciidankan hogaaminaysa uu yaasiin ka madaxda yahay iyo madoobiya ragii xiriirka sameeyey oo taliska ciidanka aad buu ka mid yahay saraakiisha taliyaha ciidanka asluubta aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxda gobolka waxaan leenahay saaxiib bayaal walaalayaal soo dhowaada waxaa maanta farxad noo ah in ay halkan nagu soo biiraan saraakiil muhiim ah iyo ciidankoodii kuwaasoo ahaa iyaguna u baahnaa inay qarankooda iyo dowladnimadooda ka soo qayb galaan annana aanu u baahnayn inay noo yimaadaan oo nagala soo qayb galaan waxaan kaloo dhigleer garaynayaa ciidankan maanta yimi ee ay u horreeyaan saraakiishani madaxna u yihiin waa isdaba socdaa maaha intan keliya saraakiishii wadatay gaadiidkan ayaa iyaguna dhinacooda xusay dareenkooda iyo sida ay ugu faraxsan yihiin inay soo goryo noqdaan dhulkooda hooyo iyagoo tilmaamay in go'aankoodana uu ka dambeeyey nabadda ka tisqaaday gobolka Sanaag iyo ballanqaadkii xukuumadda ee gogasha nabadda